halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamida madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqbalay in shirka lagu qabto dowlad goboleedyada dowladda dhexe magaalada Muqdisho balse hal shuruud hor dhigay qaramada midoobay oo wadamada ay ku jirto dowladda dalka Kenya kala hadlay xaaladda doorashooyinka iyo amniga gudaha Soomaaliya aad Yasiin Gaasimaa ayaa danaba sugida iyo sirdoonka qaranka oo lagu arkay magaalada Jigjiga dhawaan qorsheynaya inuu tago wadanka Eritrea si uu u xoojiyo iskaashiga geeska Afrika ee saddex geesoodka u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea dowladda Itoobiya oo qaramada midoobay kala hadashay in madaxweyne Farmaajo loo aqoonsado inuu sii noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa iyo inta laga qabanayo doorashooyinka Soomaaliya qaar ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday in dalka laga qabto doorasho degdeg ah si looga baaqsado dagaal la sokeeye iyo dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay inay bilaabayso qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Galmudug. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaa TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan fadlan daawada haddaad joogto xilligii salaadda soo tuka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday ayaa aqbalay in shirka lagu qabto dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe magaalada Muqdisho balse waxaa la sheegay inuu arrintaasi shuruud ku xiray. Warar kala duwan oo aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya shirarka saacadihii la soo dhaafay dhexmaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya lagu gorfeeyay xaaladda guud ee dalka iyo in doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan looga arrinsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladdiisa ayaa ka kulmay ujeedada Puntland iyo Jubaland ay u diideen in shirka lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isjiid kadib soo dhaweeyay in shirka loo soo bedelo magaalada Muqdisho balse uu ku xiray shuruud adag taasoo ah in aan shirkaasi laga ogolaan karin inay ka qayb galaan midooda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka taasoo uu sheegay in aan guud ahaanba loo ogolayn. Arrintan ayaa la sheegay in Finland Soomaaliya dhexdeedu ay aad uga dooday maadaama ay beesha caalamku shirkaasi ay iyadu garwadeen ka tahay oo hoggaaminaysa siday u suurto galayseen mucaaradka loo diido. Beesha caalamka ayaa hore u soo saartay kula dalbatay in shirku uu noqdo mid ay iskugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed taasoo laga dheehan karo inay ku jiraan xubnaha mucaaradka balse madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirka u dhexeeya oo kaliya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kuwaas oo jaangooynaya doorashooyinka. Waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka cabsi qabo haddii mucaaradku shirkaasi ka soo qayb galaan inay jaangooynta dalka qayb ka noqdaan taasoo sahli karta in mucaaradku ujeedooyin badan oo ay ka leeyihiin doorashooyinka ay u fusho. Waxaa la sheegay in Finland Soomaaliya doodeeda ay ku salaynayso in beesha caalamku aysan faragelin ku sameyn arrimaha Soomaaliya balse ay samayso oo kaliya inay dusha kala socoto ayna dowladda dhexe hoggaamiso shirarka doorashooyinka iyo masiirka looga hadlayo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo waramayaa inuu soo jeediyay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socda mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay arrintaasi ka wada tashadaan halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku adkaystay in mucaaradku aysan wax door ku lahayn shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo uu sheegay in Puntland iyo Jubaland ay doonayaan in mucaaradka lagu casuubo haddii kaleeto aysan ka qayb galayn. Waxa uu sheegay in shuruudda kale oo ku xiran shirkaasi ay tahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco haddii loo ogolaado inaysan mucaaradku wax door ku yeelanayn. Markii hore haddii magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland shirkaasi uu ka dhaco waxay madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisu u arkayeen arrin siyaasadeed oo aad u wanaagsan taas oo marna Puntland iyo Jubaland ku aqabjab marna mucaaradka si weyn uga hor imaanaysa maadaama mucaaradka doorkooda halkaasii looga tagayo. Mucaaradku waxa ay aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo
oo xilkiisa dhamaaday musharaxna uu yahay sidaas idaateen uu la siman yahay musharaxiinta kale ee uu qararay xilka madaxweynaha loona baahan yahay si wada jir looga arinsado doorashada iyo siday noqonayso qoraalka ayuu leeyahay ayaa sheegaya in sidoo kale ta beesha caalamku ay cadaadis xoogan ku saareyso madaxda dawladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaasi uu dhaco isla markaasna uu sidii dib u dhac uu san u dhicin iyadoo lagu qabanayo meel walba suurtagal tahay Puntland ayaa sheegtay in isla ogolaan doonin madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisu dhamaaday oo wali sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamuus madaxweynaha leh inuu ka soo dego magaalada Garoowe waxa ay qabtay arrintaasi dhacday in Puntland ay ku tahay siyaasadeeda meel ka dhac isla markaasna hore ay u sheegtay in 8 Febraayo marka la gaaro Farmaajo aysan u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale Jubaland ayaa si weyn ayaduna ula safan maamulka Puntland waxayna soo jeediyeen labadooduba in shirka loo beddelo magaalada Muqdisho halkaas oo la aaminsan yahay hadii shirka lagu qabto inay ka soo qayb gali karaan dhammaan basaamilada siyaasadda sida mucaaradka dowlad goboleedyada dawladda dhexe iyo xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo ayaguna ra'yigooda doorashada ku biirin doona Qaramada midoobay ayaa dalal ay ku jirto Kenya kala hadashay doorashooyinka Soomaaliya iyo xakirnaanta siyaasadeed. Qaramada midoobay waxa ay xaaladda Soomaaliya ee jahwareerka kala hadashay qaar ka mid ah wadamada dalalka Bariga Afrika si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo waqtigii loogu talagalay lagu qabto. Qaramada midoobay ayaa ka dalbatay dalalka Djibouti, Kenya, Ethiopia, Uganda inay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa Soomaaliya loogana hortagi lahaa doorasho lagu muransan yahay inay ka dhacdo. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa bogaadiyay fursada toddobaadkan ee tagay uu u helay inuu qadka taleefannada kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda Djibouti, Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Uganda si uu dhageysto aragtida ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligan xasaasiga waxa uuna intaasii ku sii daray in qaramada midoobay ay ballaarinayso la tashiyada ku aadan Soomaaliya mudaxiladkii dawladda Soomaaliya ayaa dhamaaday waxana lagu wadaa in shirka 15 bishaan ka dhacay gudaha Soomaaliya uu noqdo mid ay si weyn beesha caalamku ugu doodo in doorashooyinku ay noqdaan kuwa maan dheele oo ayadu ay hoggaaminayso kulamadan beesha caalamku ay wado ee la xiriira la tashiyada wadamada gobolka ay la sameeyayso si looga gudbo dhibaatooyinka ka taagan gudaha Soomaaliya ee jahwareerka ayaa la sheegay in sidoo kale dawladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn ergay gaarka ah ee qaramada midoobay ayaa dalalkan ay ka mid tahay dawladda Kenya oo Soomaaliya culaynta weyn u kala dhaxeeyo waxa uu ka codsaday inay door ka qaataan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo hirgeli lahaa Dawladda Kenya iyo dawladda Uganda ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in Soomaaliya doorashadeedu ay noqoto mid beesha caalamku ay hagto maadaama siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku guuldareysteen inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Ergay gaarka ah ee qaramada midoobay waxa uu dhageystay sida Soomaaliya ay xaaladeedu xilligan loogu baahan yahay in la samato bixiyo wadamada gobolka ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee AMISOMna waxa ay soo jeediyeen in gacan bir lagu qabto amniga iyadoo beesha caalamku ay qaadanayso door walba oo Soomaaliya looga gudbinayo marxaladda eedka u daran Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in doorashooyinka Soomaaliya ay faragelin xoogan ku jiraan taasoo meesha ka soo saartay durbadiiba in dawladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in beesha caalamku ay gacmaha kala baxdo doorashooyinka Soomaaliya waxay aaminsan tahay beesha caalamku in markii hore ay ka gaabisay in aysan doorashooyinka cadaadis ku saarin madaxda Soomaalida way u deysay oo kaliya in ay go'aan gaaraan balse haday beesha caalamku ka qayb qaadan leed arintan ay mar hore ay doorashooyinku qabsoomi lahaayeen oo waqtigooda ay ku dhici lahaayeen wali waxa soo baxaya amar diidada dawladda Soomaaliya ee beesha caalamka la xiriirta waxaana beesha caalamku dhowr jeer madaxweyne Farmaajo ugu yeereen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyo wax walba oo keenay kara in habsan uu ku yimaado doorashooyinka iyo qabsoomideeda taliyaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Faad Yasiin Haaji ayaa la sheegay inuu socdaal qarsoodi uu ku tagay magaalada Jigjiga
ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in agaasimaha nabad sugidda Fahd Yasiin uu tagay magaalada Jigjiga halkaas oo lagu arkay asagoo kulamay ka wada xarunta madaxtooyada lama oga ujeedka ugu weyn ee halkaas uu tagay balse waxa la aaminsan yahay inuu raadinayo iskaashi ballaaran oo dawladda Itoobiya ah taasoo la xiriirta arrimaha Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku waramay in madaxtooyada uu kulan kula qaatay Mustafa Cagjar Fahd Yasiin halkaas oo kulanku uu soconayo muddo saacado saaxiibada siyaasadda ayaa kor waxa ay kala socdaan xaaladda guud ee dalka iyo sida Soomaaliya loogu cadaadi lahaa inay u qabsoonto doorasho xor ah Fahd Yasiin ayaa la raadinaya taageero ballaaran oo madaxweyne farmaajo u suurta gali karta inuu mar kale xilka madaxweynaha ku soo noqdo inta badan waxa adag in faahfaahin dheer iyo laga helo socdaalada qarsoodida ee uu Fahd Yasiin ku tago qaybo badan oo ka mid ah dunida balse waxa la sheegay in kulankani la saadaalinayo inta badan in uu ahaa mid uu ku doonayo in dawladda deegaanka Soomaalidu ay si dhow ula shaqeyso madaxweyne farmaajo isla markaasna la sameeyo odayaal dhaqameed iyo dad taageero xoogan u muujiya si uu madaxweyne farmaajo u noqdo nin shacabiyadda ku dhaxle ummada Soomaaliyeed danka kale tara wararka ay noola ayaa sheegaya in agaasimaha ayaa danaba sugida iyo sirdoonka qaranka Fahd Yasiin uu socdaal ku tagay wadankaasi la tariya wararka ay noola ayaa sheegaya in uu qorsheynayo in socdaal uu ku tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sarsare ee Eritrea Fahd Yasiin ayaa la sheegay inuu si weyn u daneynayo inuu la kulmo madaxda sirdoonka wadamada Geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia iyo Eritrea oo iyagu qayb ka ah isbeddelka Soomaaliya ay ku jirtay Geeska Afrika ujeedka ayaa la ogaa inuu daneynayo Fahd Yasiin inuu la kulmo muqaabaraadka wadamada Geeska Afrika gaar ahaan Eritrea iyo Ethiopia waxaa sidoo kale la soo wariyay in Soomaaliya iyo Eritrea ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira tababarada ciidamada iyo sidii Eritrea ay uga qayb qaadan lahayd arrimaha sirdoonka Soomaaliya sidii awood loogu yeeri lahaa Fahd Yasiin ayaa doonaya in Eritrea iyo Ethiopia aysan doorkooda aysan qarsan la xiriira doorashooyinka isla markaasna ay doonaan oo ay ku doodaan in doorashooyinka ay madax banaanta ay Soomaaliya sidaasi darteedna loo daayo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya jaangooynta iyo isku dubaridka doorashooyinka taas oo haday suurta gasho sahli karta in madaxweyne farmaajo uu xilka madaxweynaha ku soo laabto daqdaqaaqyada uu wada Fahd Yasiin ayaa la sheegay sidoo kale inay suurtagal tahay inuu ku sii ballaariyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa ku yaala qaaradda Yurub wadamada la sheegay inuu daneynayo ka hor 15 Febraayo inuu booqdo waxa ka mid ah dalka Turkiga oo la filayo in halkaasi uu kala kulmo hay'adda sirdoonka dalkaasi Turkiga dadka hoggaamiya si uu kala hadlo sidii Soomaaliya looga kaalmay lahaa dhinaca arrimaha sirdoonka iyo ciidamada Fahd Yasiin ayaa inta badan aan nin galaangal badan balse aan si warbaahintu ogaan halka uu marayo waxa uu doonayo iyo muuqaalkiisa midna dawladda Itoobiya ayaa erge gaarka ah ee qaramada midoobay ka dalbatay in madaxweyne farmaajo uu sii wado shaqada madaxweynenimada ilaa iyo inta laga helayo shaqsigii xafiiska kala wareegi lahaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay kulan la qaadatay erge gaarka ee qaramada midoobay isla markaasna ay kala hadashay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya beesha caalamka iyo dawladda federaalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay sheegtay in kulan qadka telefoonka uu dhexmaray ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay James Swan labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyadoo ay isdhaafsadeen macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya James Swan ayaa horey warbixin uga siiyay marka ugu horeysa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Itoobiya xaaladda guud iyo rajooyinka iyo caqabadaha siyaasadeed ee ka taagan qatartana kuwa amaanka gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan
James Swan ayaa sidoo kale tan waxa uu dhinaca kale tan Ethiopia iyo qaramada midoobay uu sheegay inay ka wada shaqeynayaan sidii loo sameyn lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo horumar laga gaaray. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa saaxiibka ugu dhow madaxweyne Farmaajo waxana la sheegay in haatan uu soo wajahay fashilkii ugu xumaa doorashooyinka Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia ayaa ku guuldareysay horey inay doorasho waqtigeeda ugu qabato halka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareysay. Khilaafka ugu adag ee dhinaca doorashooyinka ayaa taagan xilligan, waxaana la sheegay in Ethiopia ay xal u raadinayso in madaxweyne Farmaajo aan meesha laga saarin iyadoo aan la qaban doorashooyinka Soomaaliya, taasoo ay mucaaradku sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale tahay arrintu imaanaysaa iyadoo Puntland iyo Jubaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo midowga musharaxiintuba ay u midoobeen sidii madaxweynaha daaqadda looga saari lahaa xilka madaxweynahana loogu sii dhiibi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka si uu u qabto doorashooyinka. Balse Ethiopia ayaa sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay garwaaqsato in xilka madaxweynaha uu Farmaajo sii hayo una doorashooyin ka qabto. Haddii taasi dhici weysana waxay rajo xumo ka muujiyeen ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Ethiopia waxay doonaysaa in madaxweyne Farmaajo uu noqdo jaankooyaha arrimaha doorashooyinka, isla markaasna asaga looga dambeeyo inuu doorashooyin ka qabto si uu mar kale xilka madaxweynaha ugu soo laabto, ayayna saasi u saadaalinaysaa sida ay sheegeen xeelereyaasha arrimaha siyaasadda ee u dhuuntalolo arrimaha Geeska Afrika. Dowladda ay ku jirto Ethiopia ayaa saaxiibada la ah Soomaaliya, waxaana ka mid ah dowladaha Qatar iyo Eritrea, waxaana doonayaan dhammaantoodba in la helo fursado kale oo sahli kara in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu mar kale soo noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashooyinku hadii dhici lahaayeen inta uusan waqtigu ka dhamaan wuxuu guulo siyaasadeed ka keeni lahaa doorashooyinka, maadaama asagu uu saameyn weyn ku lahaa heshiisyada hore loo gaaray. Iminkase lama oga heshiiska la gaarayo iyo sida madaxweynuhu uu saameynta ugu yeelanayo. Qaar ka mid ah musharaxiinta Soomaaliya ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka loo qabto si looga baaqsado, ayay yiraahdeen in dalka ay ka dhacaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dagaalo sokeeye iyo in dalku burbur dib ugu laabto. Xibna ka mid ah dadka u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku midoobay kutulad ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku dalbadeen in doorashooyinka Soomaaliya la qabto iyagoo meesha ka saaray madaxweyne Farmaajo uu xilka madaxweynaha ku sii shaqeeyo. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabo muhiima oo la xiriirta sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa qalalaaso siyaasadeed. Waxa ay xuseen in doorashooyinka oo Soomaaliya ka dhici waaye laguna guuldareysto ay sababi karaan burbur iyo dib u dhac ku yimaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaaca ay qabaan midowga musharaxiinta iyo kudladaadima waxay ka wada siman yihiin in doorashooyinku ay yihiin kuwa muhiim u ah jiritaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoorna waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ballaarinaysay istaraatiijiyada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo xasiloonida iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dagaalo iyo qaraxyo ka dhacay deegaanada Galmudug oo lagu dilay saraakiishii ugu sareysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay taasi sababayso in hamniga Galmudug uu faraha ka baxo, balse waxa uu sheegay inaysan Galmudug ka rajo dhigi doonin inay wax ka qabato amni darrada soo noqnoqotay ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Golaha wasiirada Galmudug ayuu shir guddoomiye oo looga hadlayo xaaladda siyaasadda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, waxaana Galmudug sheegtay inay xoog saaraysa la dagaalanka Al-Shabaab. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkaad ka daawanaysaan Gratis Fagentas. Intaan ku kulmi doono warkaan mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.